dhaliyo maalin lagu farxay mudan iyo marwa meherkoodii dhacay maleynaa war badan maaragtay inuusan dhimanayn oo dhammaan dadka ay hadleen. Waxaan marka hore salaamaa nabadoonnada iyo ugaasyada iyo dhammaan duubabka dhaqanka ee halkan jooga, oo aan leeyahay farxad weyn ay noo tahay inaad maaragtay nala joogtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan saaxiibaday iga horreeyayba sida ay hambalyada maaragtay u direen aan mid la mid ah halkan hambalyo ka yidhaahdo ugaaskeenna ugaas cabdullaahi cusmaan faarax iyo ugaasadeenna iyadana sahro xuseen sabriye oo aan yidhaahdo hambalyo maaragtay cabdullaahi oo aan nin aad mas-uul u ah oo xilkas ah ku aqaanana waxaan kula dardaarmayaa in ilaahay uu la garab galo hawsha culus oo maaragtay maanta u bilaaban doonta. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in mas-uuliyaddiisii iyo doorkii shariifka ahaa ee aan ku naqaanay uu halkiisa kasii wadi doono, uuna maaragtay qoys iyo qaranba nin hogaamin kara uu yahay oo aan aad ugu kalsoonahay. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.